kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii golaha wadashiga qaranka oo lagu kala kacay xilli isku fahan waayay qodobo qaar Saciid Cabdullaahi Dani oo bahdilay dambiga jadiid iyo shirka golaha wadashiga qaran xilli aaladda Zoomka ma fogaan aragga shirkaas oo uga qayb galay shan qodob oo si weyn la isugu hayo iyo dowlad goboleedada qaarkood oo diiday in shirkaas la dhameystiro xaaladda fillada iyo shirka oo wajigiisa koowaad fashil noqdayaan saaxiibyaal ku eegayna warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay shirka madasha wadashiga qaran ayaa furmay xilli Saciid Dani u bahdilaad weyn u geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dambul Jadeeda. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka madasha wadashiga qaran oo ay soo xaadireen goobjoogna hayeen afarta madaxweyne goboleed, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Saciid Dani oo aaladda Zoomka ma fogaan aragga uga qayb galay. Shirkan oo muddo 2 bisha socon doona ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka waxa ay ku lafaguri doonaan arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka jira iyo la dagaalanka kooxda Shabaab. Shirka golaha wadashiga qaranka waxaa ka qayb galay inta badan ee mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo wasaaraha ay ugu horeeyaan, balse arrinta la yaab kale ayaa ah in halkaasi goobjoog ahaa madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada kala reebo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isagu muuqda in uu aad uga xanaaqsan yahay imaanshihiisa Muqdisho in shirkaas uu si toos ah u qayb galo. Saciid Dani ayaa 2 maalmood lagu baryay in Muqdisho u yimaado, balse ugu dambeyn si cad ayuu u diiday, taasi oo ku muujinaysa heerka halkay kala taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo in Aranjaan iyo Dambul Jadeed ay siyaasadda ku kala tageen. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la sheegay in uu dalbaday in aaladda Zoomka uga qayb galo maadaama ay jiraan arrimo xasaasi ah, taasoo aan la sababayn waxa loola jeedo arrimo xasaasi ah iyo sababta Muqdisho uu imaan la'yahay oo dadka qaarkood ay ku fasireen inay tahay arrimo la xiriira amnigiisa iyo inuu u baqay in Muqdisho lagu qaarijiyo. Xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa in Saciid Cabdullaahi Dani uu ka walaacsan yahay in haddii Muqdisho uu yimaado oo sawir la galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada ay ka dhignaan doonto qanacsanaanta iyo beesha caalamka oo markaas u fasiranaysa in madaxda qaranka ay heshiiyeen. Taa beddelkeeda wuxuu muujiyey in weli khilaaf uu jiro xilli Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu aado dalka Mareykan, gaar ahaan New York, oo uu qayb gali doono shirka golaha loo dhan yahay qaramada midoobay, halkaas oo uu doonayo in koor bixitaankiisa uu la galo madaxda sawirro wada jir ah. Bal Saciid Dani ayaa ku xumeeyey arrinta oo weli muujiyey in tabasho iyo carqalad weyn ee ka dhex taagan tahay federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirka oo qayb uu ka ahaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxaa muddo ka badan 3 saacadood oo xiriir si weyn looga doodayay qodobo aad la isugu hayay, sida khilaafka dowlad goboleedyada ee soo cusboonaaday iyo buuqa laga qaaday dhismaha xukuumadda, ee isqaqabsiga arrimaha dhaqaalaha gaar ahaan lacagta iyo xiriirka ay u jireen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada, wasaaradda heer federaal ee maaliyadda, iyo xal u helista dagaalka wadajirka ah ee la doonayo in dalkan laga qaado kooxda Shabaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa dhanka wararka u xaqiijiyay in shirkaas saacadihii ugu horreeyay ay madaxdu si weyn ugu kala fogaadeen qaabka loo wajahayo qodobada hortiminta leh iyo sida loo soo kala horumarinayo. Qorqori laftu gareen waxay soo jeediyeen in marka hore muhiimadda la saaro waxa sababay khilaafka hadda soo baxay, iyo sidoo kale dhismaha xukuumadda suluug weyn ka keeneen iyo in wasiir laga dhigay rag maamuladooda ka soo carooday oo markan diyaar u ah in dagaal la galaan labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Balse Xasan Sheekh ayaa watay qorshe ah in marka la hormariyo xal u helista arrimaha dhaqaalaha oo saameyn weyn ku yeelan karta nidaamka deyn caafinta ee dalka. Furitaanka shirka ayaa labadaas qodob saameyn xoogan ku yeelatay, balse ugu dambeyn waxaa la isku raaceen marka hore la bilaabo xal u helista khilaafka iyo sida loogu hortagi karo waxyaabaha madmadowga ee soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta federaalka. Haddaba daawade si kooban ayaan u falanqayn doonaa 5 qodob oo muhiim ah oo shirkaas lagu falanqayn doono iyo waxyaabaha laga filan karo gabagabadiisa xilli Saciid Dani uu weli u muuqdo inuu yahay budo gaar u tuman oo isagu si weyn u diidan in Dambul Jadeed iyo shirka Villa Somali uu soo xaadiro, maadaama ay jaari ma dhowra sida xogta la helay ay muujinayso. Warbixin soo koobaysa ayaa laga diyaariyay arrintan oo la xiriirta 5 qodob ee la filay madaxdu ay dul isaagaan iyo waxyaabaha ugu dambeyn halka laga gaari karo. Waa midda koowaad ee amniga dalka. Qaybo ka mid ah waxaa ka cortay dagaal lagu diidan yahay Al-Shabaab. Maamulada qaar weli dhankooda dagaalku kama bilaaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay doonayso inuu dagaalku noqdo mid guud ahaan ka socda dalka. Wakiilada caalamiga waxay dhawaan u soo jeediyeen madaxda Soomaalida ee labada heer inay dagaalkan iska kaashadaan. Waxaa la filayaa
inuu shirkan midayuu aragtida dagaalka madaxduna ay isla meel dhigto sidii ay shabaab loogu xoreyn lahaa goobaha ay wili gacanta ku hayaan. Midda labaad, lacagta ee ka timid World Bank ee khilaafka abuurtay. Dhowrkii asbuuc ee la soo dhaafay waxaa jirtay khilaaf u dhexeeyay wasaaradaha maaliyadda ee heer maamul goboleed iyo wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Muranka waxa uu ku saabsanaa saamiga qaybsiga maamulada la siinayo lacag 100 milyan oo ka timid World Bank. Maamulada ayaa masuugay cadadka ay dowladda dhexe u qorsheysay lacagahaasi. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegay in madaxda dowladda ee dhexe ogolaashay in maamul walba la siiyo 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa wali diidan oo rabta in intaasi looga badiyo iyada maadaama ay isku magacaawdo inay tahay maamul qaangaara. Qodobka saddexaad, dowlad kale aamin baxa siyaasadeed ee soo dhex galay federaalkii dowlad goboleedyada. Hoggaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxay degdeg ah ula koosadeen cagajiid ay maamulada ka qabaan wada shaqayntooda. Si gaar ah arintan waxa ay xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalintii madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ka furmay Muqdisho ayaa la filayaa inuu hoos la isugu hadlo walow uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada. Waxyaabaha ay suluug weyn ka muujinayaan gaar ahaan Siciid Dani iyo Lafta Galaan iyo Qorqooro iyagu suluugsan dhismaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre isagoo goobjoog ka ahaa shirkaasi. Qodobka afraad, muddo kororsiga madaxda maamulada ay sameeyeen madaxda heer maamul goboleed qaarkood ayaa sameeyeen muddo dheereysi. Shirka waxaa ka qayb galaya Cali Guulaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Obo oo bedelay muddo xileedka ama muddada xilhayntooda iyagoo ku darsaday min hal sano. Shirkan waxaa waajib ku ah in ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda in la dul isaago qodobkan. Walow ay jiraan warar sheegaya madaxweyne Sheikh Maxamuud Uusan Rabin in doodaas hadda la furo oo xaaladdu ay sii dheereyn karto. In qodobkan laga aamuso waxay ka dhigan tahay in laga dhuumanayo waaqiciga dalka yaalla. Xilli maamulada qaarkood ay ku geediyeen ilaa inta Jubbaland go'aan laga gaarayo iyaguna aysan muddo kororsiga ka laaban doonin, taasoo la fasirtay in Jubbaland dowladdu raali ka tahay balse maamulada kale ay diidan tahay. Iyo qodobka shanaad oo ah safarka madaxweynaha ee New York ku tagayo. Mid ka mid ah ujeedooyinka shirkan waa inuu madaxweyne Sheikh Maxamuud muujinayo inuu hayso kalsoonida maamulada dalka kahor inta uusan u safrin magaalada New York ee waddanka Mareykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay. Shirka Muqdisho ka furmaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada waxaa la filayaa sidoo kale inay gabagabadiisa inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah waxyaabaha la isku hayo iyo sidoo kale xal u helista magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadirkaasi oo ay dhalisay xaalad halis ah oo Muqdisho ka taagan. Wararka waxay tilmaamayaan in shirkani uu ka baaqday hogaamiyaha Puntland oo isagu cabsi weyn wajahaya aaladda Zoomka sabab qayb gala shirka, isagoo markii hore raaciyay in shirkan lagu qabto garoow balse laga diiday, taasna ay keentay in isagoo Muqdisho uu ka baaqdo. Ila ka tirsan madaxweynaha Puntland waxa ay noo xaqiijiyeen Siciid Dani uu diiday in Muqdisho uu tago sababo amni iyo sidoo kale mid khilaaf oo wali jira awgeed. Arrimahan ayaa kuwo si weyn hadda isha lagu hayo iyo waxa ka soo bixi doona shirka filada ka soconaya dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda goboleedyada Soomaaliya. Gudaan saaxiibyaal wanaagsan, wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee filada, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.